waddayda waxaan leh walaalay ilaahay dirti inaad u soo xawsaan baan doon. Hooyo Fardowsa Maxamed Xasan waa hooyo haysata 8 caruur ah. Hooyadani waxa caruurteedu hooyo ah, halkani oo ah duux dhexdii. Iyada iyo caruurteeduna waxaba ay halis ugu jiraan inay la tagaan daadadka waaweyn ee soo mara dooxani amaba ay qaataan bahalaha ku nool halkani. Aan degana ma haysto umadayda waxaan leh walaalay ilaahay dirti inaad u soo xawsaan baan doon. Umadani Maxamedeed meel walba ay joogaan ugu codsanaya ilaahay dirti meesha aan joogana way arkayaan doox baan saa u degan oon afka saa ugu haya maatada ee rabiyaha doox hadday saa u dhaqaaqaan dooxa saa igaga dhacayaan. Sidaas oo ay tahay haddana hooyadani oo ilmada ka qubanaysay indhaheedu ay qooyeen wejigeeda ayaa sheegtay in lagu wargeliyo inay iskaga guurto goobtani gabaadka u ahayd iyada iyo caruurteeda amaba ay iska bixiso qadar lacaga oo kiraa oo aanay awoodin sida ay noo sheegtay. Waxaana ay ka codsanaysaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay ka kala joogaan daafaha dunida inay soo gacan qabtaan iyada iyo caruurteedaba, islamarkaasina wixii ay awoodaan ay ugu soo hagaajiyaan lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Leahay ummadayda muslimeed, waxaan ku ihi inaan dooxaa degan oo muslimeed baan ahay. Maata yaro 8 ciyaal ayaan haystaa, ilaahay baa waxaystay, waxba maliyay ilaahay baa leh. Dooxii waan haystay aan joogan maatada yar bariska yar baan waxaan ku ihi aan xoogsadaa. Kabacdi halkaa yar waxaan ku deganahay nin baa iska leh oo leyla aniga leh. Imikana ninkii wuxuu igu yidhi kakac meel aan u kacana ma haysto, haddii kalena kira iska bixi karadina ma awoodi karaayo. Waxaan ummadayda muslimiin leahay meel walba ay joogaan inay ilaahay dirti igu soo naxariistaan meel aan degoon caruurta yar maatada yar la dego. Oo waxaan ku ihi maxaaheed aan salka dhulka saaroon anuu leehay. Ayaan ummadda Nabi Maxamedeed meel walba ay joogaan ugu codsanayaa ilaahay dirti meesha aan joogana way arkayaan doox baan saa u degan oon afka saa ugu haya maatada ee rabiyaha doox hadday saa u dhaqaaqaan dooxa saa igaga dhacayaan. Iyadoo tiyaabaan haddana laygu daynin oo layleeyahay kakac anu waxaan ku dhumaxayeede waxaan ku dhaaniga leh ii banne waxaan ku dhu markaa Italiya awoodtoona malihan meel ku tago halkaasaan fadhiya halkaasaan wadka eer la fadhiya ilaahay mooyaan meel aan u ciirsadana ma haysto. Markaa ummadda waxaan leh muslimiinta meel kastay joogaan dal iyo dibadba waxaan leh walaalayaal ilaahay dirti inaad igu soo waxaan ku dhuxad nin walba karaankiisa wuxuu tari karaayo ilaahay dirti inaad igu soo caawisaan baan ilaahay dirti aan doonayaa walaalayaal meel kasta ood joogtaan waana inaa arkaysan meeshaan deganahay iyo meeshaan joogay wadkaa yaryaran u dhibaatoonayn hooyo iyo aabbaanu ahay ana waxaan ku dhucid kalsoo wax kale aan leehay iyo ugu qabta aan leehay aana jirin. Ummadda Nabi Maxamedeed waxaan leh walaalayaal dir ilaahay waxaad igu soo turcikasaan igu soo dara halkaa dooxaan deganahay ma awoodi karayo meel aan tago meel aan u baxo ma haysto mana iibsan karayo afkoogii baan ka badin lahay walaalayaal Maxamedeed Nabi Maxamedeed baan baraya oon leh ilaahay dirti nin walowa waxaad igu soo tirsan karaysad igu soo dar ilaahay agtiisaad ka helaysaa waxaad aniga waxaan kuuri maanta aad igu tirsatay waayo waxayna walaalada qofka isu naxariista ilaahay agtiisu ka helayaa naxariistuna ninka aan maanta hayn nin biri ma hayo marka waxa weeye walaalayaal maanta dooxaasaan deganahay buulka yar baan iskaga jiraa ummadda yaryara masaakiintaa baan haystaa waxaan kuuri waxaan leh ummadda Nabi Maxamed ilaahay dirti inay igu soo caawiso ayaan ummadda Nabi Maxamedeed aan leehay ninka waxii tara ilaahay agtiisu wax ka helaya Nabi ummadda Nabi Maxamed baan gacanta hoosaystaa iyo ilaahay ilaahay waa ka wax bixiya awood iyo talan inuu ilaahay waxba uma waayin ilaahay waa gacan weyne kastood intii iska day halkaan salka saari lahaa ayaa iigu darar oo iigu dhibaato badan unta daruurigoodii hadh iyo habeen waan u cararayaa waan u socdaa wuxuu alla u qoro ilaahay siiya eelkii aan deganaa aan dhulka dhigi lahaa ayaa iigu sii waaya badan oo iigu sii daran meel aan degana ma haysto ummadayda waxaan leh walaalay ilaahay dirti inaad igu soo xawsaan baan doon. Walaal, ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi markaad isku naxariisataan ayaan anna idin naxariisan doonaa. Walaal, hooyadan iyo caruurteedaba wixii aad awoodo ilaahay darti ugu soo hagaaji lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.